لان كان ايوه عاد ايوه يستاد بعض دي ما تمشى واحد مركز لو جمع اللي جتك بعض ما كنا سلو ناس كنت زوج ده اي ايوه صعدت انا كنت لحقت دي لحقت جو سي جيسي لا خذ لا والله اني لا جت ارضى عبد الله يومي دي ده والله بنطير على رجعي والله بالله من رجع او قضيه او ده على تقولي وحان هذا يمخض ماني اركاس بي وعاد اركاس بي كان خالص وخبير و ميا عاد بقول لك بوكي ارميا خمسة على الزرو خمسة على الزرو هذا انا ما حصدع على قفات فيني انا هذا اللي على قفات ساعة قلنا حدا هذه ميا هذه جيان كافة ما ضاعته وانا عضو ميا ميا ولا انه الرئي صح يس اسلانت هورت اسلانت هورت قول كي يقوتي ميدي شاكرا كاي معك هذيك ممكن ضدك دار يجي كله وعلى الاسبري يبان ريال دار كوجي والله والله حتى عاود دار وحكى هلا انا خوف دمبل مو دريم بقى حل كاس الرواء ميا والله بلا اساس معها اساس معها والله اي ورت حالك كي جسكي اسلام تاس وحي تنوا باهنا صح marka waxa ina luuq kaala hadlaan rabaa ay tirmeysa ina wax ka sheego ma rabo za ma faad da wayan ku dhig nambarkayga ii soo qortay waa soo waa wacay marka waa ilahay markaas wuxuu ugu tiri aniga qof oo waxaan ahay tiri dhibaateysan ilma iga dhibaateysan shaqo fool xunaan qabtay tiri marka da onni ma kala aqoon qaada wallahi ilaahay xisaaba inaana kalmad been ku dareen wallahi inaana nabeen ii bila tala shaqadaas foosh xun la ayaan qabtaa saasaanan maarkta arsan qad ku raadsada ta bis waxaan dhahay waxaas intii iska deysid aniga hadaan rabto qof ku soo dirayaan ku dhahay ta qof ku soo baaro ina horta maaragtay isag ilaan qofka meeshan la keenayo waxaan rabaa qof in la soo baaro qadada loo dira adiga waxa u maleysiin moqtay meeshan qof kale in la iska keeno moqti laakiin qofka dadada loo dira oo Soomaali joogo dadkii waxa ay sheeganayaan iyo dibka ay sheeganaya inuu run yahay inuu been yahay wixii markii la soo baaro la soo ogaada maxkamada la keenay ma garatay ba baaritaan gidid ta way han ku jiraa dad baaritaan gidid iska raf maalinki dabay marka daaqad ii soo qabsato haya haaso cusboonada ayre marka arintii ay hore ugu sheegtay aan marka si guud ugu hadlaayo waxaan yiri inaad ayay qof weynaa tahay waxyaalaha qaarna kuma fiicna waxa fiican inaad maaragtay sheekadii waxay u bedeshay awl lacagtii aan kuugu baalkii amal saase baash ku timiday maane saas ma wala wa abdullahi wa ikor mare saafii qaliyate wa arintaas waa ka baash abdullahi yow maani dooto ku saawac wa ashaleeli weyn ma ogtahay hay qoftaas oo la wado aal igu keenay whatsappka hay waxaan ku yiri waxa sheegaysid wax la qaabili kara ma ahan iyo ordiga igala kartaa ku yiri heer ee haa ku dhino heer ee haa haa u sii shiine $100 boqolkii markii hoosh aan gudayna blog isaaray tiri wallahi waa bente inaan blog saarna ilaahay og waa bente waa munaafaqad naag adigu sheeydaan nimo soo shaqo tagtay haday sharaf leedahay ma wax isku hadli leed horta sheeka ku haya wallahi billahi talla social media wax badan aan jooga wallahi waligeed qof kasta waxaan baafiyaa qof kasta oo aniga ama sawir fool xun iga hays ama ii soo dirtay inay keento wallahi baan maleysaa waxyaabaha iska waaba baafiyaa aniga anoo qabsha sawla because of leh laba shaybo iska ilaashaane wax kasta ay u qaadatay in qof walax moodhin oo fashooq ii siisay aan ma aragtay indhaha mirir mirir ka siiyo because waa bil sadda abdullahi waligaana waa ku daba jooga haar kugu taala waaye ma ka hareeyso maadhowro qof kasta waa kugu buusaya dadka iska madhici kartid hay amuga arko qofku inay sasaantaas leedahay qaabkaas u shaqaysatana waaba fahmayba hore waa carraa ma fahmay
horta abdullahi adiga wixii macnahe mugaad aragtay inaad nin aan ato gabar kasta ku soo wacay qof kasta ku soo wacay qofta basho ku siisa horta inaad uu kac ku siisa anigu ku dareemi kara nin xariif ah taa imfeento dhalinyara waqtigeedna ku jirtaa ma weynid horta laakiin waxa hadda ka hor kaa taga maan wax hadda kaaga dambeeyeen ku aan kaa daba geeyay taladii ugu fiicnayd adiga iyo nin kasta oo Soomaali dhalinyara gabar ha noqoto oo qof kale ha noqote weligiin qof bini'aadmi oo ama fadhi xumoota ama wax ka siihiin ama waxaas kugula soo jaraysaa waxba ka raacmayaan diiniyan iyo dadnimo ahaan hankaada xataa waa dili ma fahmi wallaahi baan qabtay aniga ma ogid qolkaada inaan inta habeen anoo jooga gabar inta timid ay tirmursada ay daar cali soo waligi ha boqola u dira waa ogay boqolaa intuu galshaa oo aayir boqolkaas dhig joojinta qaado daar cali suuq ee mursada ah lacag kuma dhiibey ninkaas dad dhibaateysay oo lagu kama goorida gabar yar oo dhalinyaro ah ayna soo dhow ahay ma fahmi hay hay boqolkaas waa u baahan in iska maskiina anaaba maskiina ma fahanto dadka jeebka weyn ma ahayn ma fahanto waxaan lama rabay moogtaa waana arkan ka soo dhacay lama rabay moogtaa hay wallahi waxa uu sii hay waxa aad gabadhaas macnaheey magacana ila sheegahay macnaheey waxyaabo ila dadku moogta live kaana fiirsayaan waxay arkaan qof la caawiyay waxa lagu dhuftey dadaha xataa duruufahaas qabina waxay isleeyir adiga qofan lacag rabin ma jirto moogta adigana waxa lagu dhufto ma fahanta adiga ay macni ana way kana amale iska cabiraha intaas isdii daar la leegiyo tamay laba barbaleenay soo sheegay waxbay soo shidee say wuxuu heesho ma fahanta adiga hay gabadhaas gabadhaas marka luuq ay soo gashay maaseeda ugu washaa kan way waxyaabo badan oo na fahmi karnay igala hasho tirki salaam aleekum fahmi insoodo hay marka hadaan raadso marka oo aniga siyaabaha qaar wuxuu ga jirsho marka oo abdullahi macnahe waxa ii fuud inaan dad badan adiga hadda adaab hay fuusta irri xoway maahan aniga inaan waxa jirshay in kalse ku ogaataan may ani saaxiibka yaa tahay macnahe waa hay waa abdullahi ma adiga maadaa feeguba qofti kula warantaba waxa leedahay waa haya sawirkaadan haya meel ka taa ana hadda waxaan ka cabsaa inaad tiraa sawir kuligeena kuma arkin inaan sawiran ka haya video ka haya inaan ka cabsaa يسر على ما لا فيه بعد عمره فيه حبا لغات شاكا سكرة دوري عمره وعب سيارة دوك في فيديو ها بايا بايا فيري هذا هو إيقاح يا بايا وإيقاح يا بايا وإيقاح يا بايا أما يا فيري أنا يوم وقت أنا روما أنت لقوا بلا ستان كعر أي والله تلا ترى روما كريمة بس هيريا مع عبد الله يا من روما يا بلا أرتيك بفهمي والله بلا تلا فقط هاير tamam mamu la kaga marinna jacal aan tahay laakiin waxa waaye video man ka haya albira baa la shaqay si jacal la video ka haya isku jiray warka caadi ah duubi adiga ma da fiyo maana ka mar meel abdullah uu kartay yo kida al sawaa waxa uu maara ma joogta wadaar cali soo joog yahay xaqiiq qabtay balaayay abro la hadlaya amadoo la hadlaya umada ibna adoo wax bin waxaan baynay waa run wallahi billahi taala waxaan rabay hadda ma taqaana iyo balaayay lugta igelisay inay shaqeeyo inaysan shaqeeyin ma aqaan faantadi hay wallahi abu inay shaqeeyo waxaan u sidii dadka Soomaalida anigu baanta wax kuma dheereysto waxaan lugta igelisay wixii dadku dad ijaal oo fiican waa jiraan dadkuna dadkina gadaashaydan iyo waxa loo kala bedelanay oo qabiil iyo balaayo iyo inta la kala jufa jufaysta moroy lagu kala shubto awii dadku u fiicnaay online dheeray wallahi billahi talaa awii ay qabshay samaqla oo ay buru jiray hadda balaayo dad dhidhil loo jacoofiya qol walba isbaar meel dhugatay jufaday lagu la gashay lama arkaa dawii wax galka wallahi dheeray u maleysa awii wax galka ahay oo rag ahay oo isku duubna jiray lama arkaa TikTok iga dheelay wixii dadkii qulqul waxaad ku kala raacdayseen dadkii oo dhan waaga ban marisay ma dadi wallahi baan amilis hawii waa ban marisay naafka marka uu dhalo hadaa qof adoo gacmaha dhaqan daan annada ka taabato waa ban mara hawii dhan aan dad gacmaha wasaq la wataabateen ayaga dhan lama arko heer hebelata laangaabata heer heba wallahi waxa lama aqoon jir hawii yar horanta adaga flow garay adaga flow garay hawii wallahi hala flow garay hawii adaga flow garay wallahi waska amsana adaga flow garay soo wacay la yaray soo wacaya wuxuu leeyahay lacag daaw
ايد لو نغ فديت لعقت واغا بس وما اكون كيس كون كيمياء كون سكيوله واخو جره مالي باهر لعقت ميره بس تلوي خان ادوك على كون كيل كيل روينه وين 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 يلا سير وريا ورد الله دي بجرنا كحولي كان كيل حير ولعتيلا لعقت داك صحيح انك وانا كده دحسي واسال هلا وكده دحسي وان دارو دارو دا جوكت اوكي انا واحد وانا كده دحسي ليه ما انا واك با هل ما بان كاربا نيو انا وحا قورت انجلس ادين كاس عبد الله يرا امام با سو هويا هورت قورت انجلس قاعد كو دلينا ما يدي ست اني يدلس انا واك سر حمه ما هيسه نيو اني هويا نظيف او ديق اي شوبا او رغا او وخا ايغا كدخايو برايفت كا او غار يوين لكن اني ويلكود انا او قنع سنون جفاي اي قول اي لهينن اوغاي هويا المد دلها كديلي قول ولبا ساي كونس او خيلان انت جف جفو عاين او نو ولبا معني اي جيده كلا جيسا اني افو شغا ها اديغا مرصده ها كو ديرانو اني هبر جيد سو غلين عبد الله هلا سو ابغا سو قال بل عرقنا اودينا على ارسيد الله اكبر انا دراسك ور waraniga mursade fiiri mursade waxa waayay haa maya daahir ma saasadiin saasadiin no kala qayb aad u hadday waxaan gelinay maya saas adiga saasadiin shasha toonda gali karasiya ama soo soo dhiga karasiya maya dhageysto shaakan ku haya waxaan rabaa inaan intusin in anaga meesha madax ka nahay aan sii dhaxsaday no saas ma ma kaana madax ka tiin qof idinku ma haysatay moogta adiga nin qolax qolax raada or daaro adiga waxa jaalanja kula jirtaa diin oo ayaabaha ku libaa fiiri adiga waxa jaalanja kula jirtaa nin wajigiisa da fiirsato sawdiyana u marsaayo oo ah hurdeen oo qolox qolox raada dad fiirso aad ka nahaad adun kaba aad ka qarray oo aadna xataa weelkaana wax isii yow fiir yow hayga hada shiniyo aniga ma rabaa dii kumna aad waxa saad balaaya dhigta tu barraad igli aniga dadkan ma rabaa dad aan jaan jiray ma joogaan ee waxa dadka qaar waxa ka hawlaa dii muslimiye balaayda ku soo qaran ya dafar geysta way daahiro daahir ma maqlay ha niyo karan le ee iyo iyo lacag la yaqaan isku kala qorno abdullahi iyo ninka soo haysta dhageyso saan lacagta isku kor qorayna niyo karale horta waxa la rabaa karale kibir jabshi waxa la rabaa kibirka inay jabshaan la rabaa gabar kasto oo karala oo caawa dhageysanaysa iyo wiil kasto karala oo qurbaha joogo ninkaasi maalin walba koonbo uma taalo idima dhibo waa nin halgamaa weyn ikade waa nin halgamaayo oo weyn oo soo halgamay hawiyana magac kule Soomaalina magac kule karalowna Ilaahay ka dhaliyay waana nin jabhada muddo shan sano ah aad u xirnay hadda waxa way welcome back ba u sameeyay qof kasto karala waxa u sheegay horta inuu baashiisa kooda December qof shaxsa soo tatal garaystay soo karin le soo tatal garaysto saaxiibow kadib waxaan ku sunayna aniga ikale daahiro daahiro ikale anaga anaga heraaba daahiro dadka istaajirta anaga heraaba heraab ku mursada anaga heraaba anaga heraaba hadda aniga wala heraaba aniga qof shaxsa soo wagaan ku sheega saaxiibow haye inaan been ku sheega aniga in odayo taa mugto madaxe aad iyo aad aniga niyo qabiilka aan ka adkahay oo wax dan keenay ila wax quuro waa habar geer saad saleeban ay anu saad wa hestaa fiir anu saad wa qara karaba waa oo gaar intaan ku qoro oo soo dira soo wada iga badal oo ma baaji kartid inaan baaji arbo wallahi billahi talaay afrahdan kaliya shaashada madobeeya